kuran waxaanu wanaagsan daawad yaal meel ka soo joogtaan soo dhowaada halkaad naga daawanaysaan waa bidhan media maanta maxaan idin wadaa oo halkan aan la soo fadhiistay waxaan la wada soconnay shalay gelinkii dambe in ay soo baxeen muuqaallo kuwaasi oo sheegayo in gurigii safaytusma ay ku lahayd boorama in cagaf saal loo mariy darhaadba la mariyey shalayna iyadaa ka hadashay oo sheegtay in loogu hanjabay in la xiray laakiin taasi ka hadli maynay maanta waxaan ka hadlaynaa gurigii la dumiyey safiyo waxa ay sheegtay in dahab uu isku bedelay de gurigii iskuma bedelna waxay tidhi buurihii boorama oo dahab isku bedelay qaybo ka mid a sawirada arkaysaa ayay mataqaana ay soo dhigtay haddaba buuraha iyaga seebay iskugu bedeleen dahab waa waxyaabaha isweydiinta mudan ee maanta baraha bulshada aada looga hadalhayo kolley ilaahay xigmadiisa buuraha uu ku abuuray muxuu ahaa dahab oo buuro badan oo dahab laga soo saara ayaa mataqaana jira waddamo badan oo qani ku ah baa jira innagoo haddaan soomaali nahay dadka ugu taajirsan dhanka dahabka ku jirna laakiin ma naqaano si loo soo saarto taasi oo noogu daran inaanan haysaninba mashiintii u horreysay ee dahabka lagu soo saari lahaa haddii la haystana inta badan waxaan aaminsannahay dadka dahab ka raadiyo in shaydaan iyo balaayo mataqaana ka soo raacayo laakiin adduunka sa ay tahay waa in gurtaan waa in gurtaan tusaalaha ugu dhowaan kusiin maalin laweyd waxaa dhacday warbixin lasoo saaray waxaa la yidhi adduunka waddamada dahabka u kaysan kaydka dahabka ugu badan waxaa la yidhi waxaa ku jira waddanka faransiiska saasoo ay tahay hal meel oo dahab laga soo saarno malaha waddamada ugu daran ee waxba aan soo saarin baa waxaa ka mid ahaa waddanka maali waxaana la yidhi waa waddanka ugu badan ee dahab laga soo saaro waxaad ka garan kartaa dahabkiisii marka in ay qaateen waddamada iyada eh faransiiska maadaama isaga u gumaystay ilaahay haddana asaga mataqaanaa uu yahay midka ilaaliyo in dahabkii iyaga ay la wareegeen marka hadda safiyo waxay mataqaanaa ay ku sheegtay bejkeeda soo dhigtay dahab ee ku sheegtay in uu yahay qeybo ka mid ee buurihii buurama inay isku bedeleen dahab dii meel laisbaabi'inin dahab iyo dollar iyo dinar de waa laisku baabi'iyaa eber baa laiskaga dhigaa inta badan marka qiyaamo markii oo min calaamaat alqiyaamana waxaa ka mid ah in buuraha qaar ay dahab isku bedelaan iyo wabiyaha dadkan isku laayaan ayaa ka mid ah marka waxay hadda saaka ay soo sheegtay in qeybo ka mid ah buurahaasi inay dahab isku bedeleene dadka boorame halkaasi u dhow dee buurahaasi yaalan ay ka hormarin intaasi waa kaftan haddii aan usoo noqdo gurigeedii mataqaana dumitaankii lagu sameeyey gabadhaasi aada baan wallahi oga xumahay waayo lacagta ay sheegaysay boqol iyo lixdan kun oo dollar lacag yar ma aha in gurigaasi inuu ka galay haddana mataqaana la burburiyo cagta la mariyey markay ka sheekeynaysay waad garan kartaa qof mataqaana hanti fara badan ka baxday waxay tidhi xataa waxaa laigu hanjabay laigu yeeray in la xirayo laakiinse waxay tidhi taasi waan diiday waxay tidhi hadda in ii imaado oo ixira waxaad ka garan kartaa markaa iyada eh qofkaasi in meel fog la gaarsiiyey laakiin master blanka haddii mataqaanaa aan dul maro wallaahi markii dhabta laga hadlo dadka ila soomaaliyeed intay waddooyinka degaan ay u xirtaan iyo haddana dhahayaan guriga laga dumiyey iyo wax lamida waxaa loo baahan yahay maayarka magaalada xalay waan daawaday isaga oo hadlayo sheegayna in digniin la siiyey goobahaasi hadda la duumiyey dhowr maro horan loo digay inay ka guuraan ayahay laakiin aysan arrintaayada aysan samayn marka master blanka wuxuu kaa caawinayaa in xataa guriga adiga aada leedahay in waddo qurux badan inay horumarto wuxuu kaa caawinayaa meel wax kuu soo maro inaad hesho laakiin ninkaas hadii laiska dego haddii laiska dego marka iyada ee suurtagal ma ahan oo waxaa imaanayo xataa muxuu ahaa gabar umul ah ee dhalaysa meel la mariyo in la waayo oo waddooyinkii mataqaanaa meel ay mari waayaan jidadkii waaweynaana iska badaa hadda gurigaasi waxaan xasuustaa dalka kenya nairobi xaafad la yidhaahdo xaafad mataqaanaa ka mid a xaafadaha nairobi yaa waxaa ka dhacay in guri weyn oo niman hindiya ay leeyihiin in la yidhi waa la duminayaa gurigaasi lacagta lagu dhisay waxaa la yidhi boqol sana oo dambe mataqaanaa wuu dhisnaanaya haddana konton sana kudhood uu dhisnaanay lacagta lagu dhisay intaasoo bilyan waayo waayo
waxaan maray wadadii laamiga muhiimka ahaa ee airport-ka aaday yaa maraysay waxa la yiraahdaa khasab waa in guriga asaga ee cagta la maray maalin baa loo yimid wax kastay sameeyeen waa laga diiday waa la burburiyey marka adduunka waxaa iyada mataqana waa ka dhaca oo wax mataqana cusub ma ahan kolley iyadana safii way ogtahay saasoo ay tahda dadkaasi magdhow waa mataqana loo sameeyay inta badan marka somaliland waxaa rajaynaynaa in gabadhaasi magdhow la siin doono maadaama dee guri hanti ay ku rafaaday oo baraf iyo bak ay ku keentay maanta markay ku nasan lahayd in cagta la mariya aada bay mataqana fulxmeed waana aada baan uga xunnahay uga tiiraansanahay marka waxaa rajaynayaa arrimahaasi in wax badan laga qaban doono iyadana keli maahe dad badan oo waxaan arkay iyaga laftooda saas kale oo cabaadayo ee dhalinyaro qurba jooga ay ka mid yihiin oo rabay inay waddanka ay maal gashadaan maalgelina mataqana ay sameeyey laakiin ay noqotay halkii ay maalgelinta ku sameeyeen meel wadda ah oo maha masa balanka uu maraya oo iyagana mataqana laga dumiyey gaaraji weyn ma arkay calaacalka mataqana meelkaas waa isqabtay marka kulley arrimahaasi in maa xal waar laga gaari doono yaan firi sheekadeena maanta marka haddaa mar kale dib ugu noqdo dahabkii waxaa jira hadda ethoobiya oo kale soomaaliya soomaaliya meel mataban u dhow yaan maqlay iyada lafteeda waxaa yeela dhagax weyn oo isaga dhan loo maleeyay dahab inuu yahay oo la ilaaliyaa jira iyo kuwo kale oo fara badan soomaaliya gudaheeda meelo badan ba kaga jira hadda xiliyadii chineska hadda markay dalka ay yimaadeen yaa waxay sameynayeen hadda ka hor sheeke liiga sheekeeyay qisa ayaa waxay tiri niman chineysa oo yaa waxay soo mareen iyagoo wada dhisayo hooyo soomaaliyeed oo dhardhaarada lagu karsado cuntada digsiga la saaro saddex dhardhaaro u yaalay oo cuntadii ku karsanaysay yay u imaadeen markaasay dhaheen dhardhaaradana sii lacag baan ku siinaynahay dhardhaaradadii in muddo ah yay mataqaana isticmaali jirtay way ka diiday adii marka dambe lacag fiican ay u sheegeen way la yaabtay waxay tiri dhagaxyadan haddaad soo qaadana maxay kuu sheegi dhagaxyadii way siisay lacag fiican oo laakiin marka iyada ee meeshay joogtay ku fiican laakiin waxba aan ahayn markii loo fiiriy dhagaxa yay siiyeen way qaateen dhagaxyadii markii la baaray waxaa la ogaaday intaasu bilyan in midkiiba inuu joogo oo gadan dayman inay yihiin waayo khibradii way garanayan ayay ogyihiin wixii way baareen way arkeen laakiin qofkan soomaaliga dabku ku karsanaya waa kii iyadana sheekadi kale macalin dugsigii dhagax weynaha uu ku fariisanayay caadiga u ahaa maanta mara korsaad iskaga fariisan jiray intaas sana arday wax ku dulbarayay in markii la ogaaday dib la ogaaday isna u noqday dayma oo balaayiin doror mataqana ay galayo marka dhulkeena dayma ma fadhiya laakiin sii loo dheeshado iyaynan garanaynin marka hadda sheekada marka waxay ku imaatay hadalkii ahaa safiyo ay tiri dee buurihii boorama yaa dahab isku bedelay hadalkaas kolley ma garan kara waxay ula jeedo laakiin way orkadaana kolleyda faahfaahin doonto daawadayaal waxaan intaas kusoo afmeeraya barnaamijkan kooban sheekadaasi aan ku dulmaray intaan barnaamijkan kan kuma deebino nabad gelyo.